Puntland waxaan ku leenahay inaan wax ku leenahay ma aha dadku inaad joogtaan waaridinta ayaa ka soo jeeda awooyaasha ayaa ku aasan waa dhulka yagii cidna horta nagama laha waxaan ku leenahay waana dhulka yagii horta taas waa inaan aaminaa hadii hadda ay dhacdana waa ku soo noqonaynaa waana degaynaa cid aan kaga baryayno iyo cid aan wax kaga qaadanayno iyo cid aan marti ugu nahayno horta ma jirto waana xisaabtamaynaa hadda wixii laga bilaabo dadka soomaalidu xisaab bay bilowday waagii hore dhulka lama kala lahayn qof walba meeshuu rabo degi jiray laakiin hadda xisaab baa bilaabatay xisaabtu hadday bilaabataan inaad noo bilowdeen oo na tusteen awooddiinana waa ku faraxsanahay annaguna arrintaas iyada ah waan idinku garab istaagi doonaa waxaa kaloo jirta sida hadda raggii iga horreeyay ka dhawaajiyaan Puntland waxaan u malaynayaa dekedda boosaaso iyo aeroboorka boosaaso iyo laamiga hal dheer oo boosaaso gala iyo aeroboorkan garoowe intaasaa ugu muhiimsan halbowlahoodu waa intaas intaba dad magacan sheegta oo sadaha qabtay oo dhisay laamigan dheer iyo dekedan maxamed siyaad baa dhisay allah u naxariisto hame dhaweyd baa lalahaa ha loogu magac daro isaga baan dood ahaan ku jira aeroboorka boosaasana fandhinkiisa cabdiweli sheekh axmed baa saxeixay ka garoowana saacid baa saxeixay in la dhiso nin ayagahay ma saxeixay ma aha inay saxu ku soo marin sababta aan intaa u samaynaynana waxa waaye dhulkaa wax ku leenahay aakhirkiisa waxbaan ku leenahay marka inaan xisaabtiisa annaguna halkaas horta kala soconna wey in meeshaan ilaahay idinku nabadgeliyo waxaan keeni doonaa awlaadayadan halkaan keeni doonaa waxaan keeni doonaa wiilashayada isdhexgal baan samaynaynaa bulsho baan samaynaynaa annaga iyo adinku ma rabno gabdhahaas quruxda badan oo halkaa dhooman in nalka wada qaato ma rabno wiilal baan dhalay baa u keenaynaa ayagaa rabnaa u rabnaa wiilasha laftirkooda ayagana gabdhaan u haynaa kulli dibaddaan ka keenaynaa kuwa dibadda jiraan dibadda ka keenaynaa magaaladaana waxqabsi rasmi ah baan ka samaynaynaa waxaa jira waddankan intaa u galay effortigaa gelinay kaabayaasha dhaqaalaha ka samaynay dad aan kaabayaal ka samaynin baa ku wada leh dekedda boosaaso ama qaybo ama mashaariic ama aawa dadkeenni marka annaga ganacsatadeenna waa inaan ku soo jahaynaa oo keennaa oo wax ka yeelanaa iyagana waa geyn doonaa farrinta iyada ma aha inaanaa ganacsata lahayn ganacsata waa weyn oo tiro badan baa leenahay